السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكل بملك استيح لك سيدنا تهاي ومركلة يبرنامج سيدنا تحناها أذكر صوتين أيرو تي في. ما توه إحنا كاتي دونا تاريخ ذلك جبوتي أو جوجوسا. إذا ما له وحن دير جيني نا إن هدي دون تان يرو تفرق ترن أما عاد أوفا فاسن. برنامج كا وحاء إلى قادة ديك دونا أما يقال قب قريه مدن مهدي إبراهيم جود. oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Djibouti in badanna way arag u soo aha xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka loo yaqaan Djibouti waa hagaag inta ka dib waxaan u gudageli doonaa buddiga barnaamijkeena maanta aynu doonayno inaynu bulshada naga daawanayso dafaa dunida aan ku soo xabno mudanamadii maaha markii koowaad in aniga adiga is wareysano waxa tahay rugcada ama xagga siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada geeska Afrika gaar ahaan Djibouti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia een si aynu ula qaybsano bulshada u jeel qabta ama aad ugu haraadan inay wax ka ogaadaan taariikhda dhabta ah ee dalka Djibouti marka koowaad xilliga gumaysiga oo ka soo bilaabayo bal taariikh kooban bal naga sii dalka Djibouti sida uu yahay iyo sida loo degay iyo qaabka een horta dalka Djibouti dhismihiisu dadku waa inta badan waxay isku laaqaan een dalkana waxay raa magaciisa Djibouti baa laga waan caasimadan waxa jira Djibouti waa magaalada waa capital marka laakiin caasimadu in jiro magaalada kooban baal iyo weeyaanba laakiin dalku gabigiisu waxa maayo 320 kun oo kilometer square haba si ahaato gumeysi wuxuu ku soo horreeyay magaalada oo bakhleera wuxuu ku soo horreeyay qarniga 19aad badeen dhamaadkiisii aad u meelaha dhamaadkiisii marka dabadeedu dagaalka ka dhacay halkaas waa la fahmayo ingiriis wuu tartamayo isagoo deganaa cadan Djibouti buu soo wareegay iyo ka heray meel maraakiibtiisa u wanaagsan oo ma gartay baduna ay dheer tahay ma gartay maraakiibtuna soo gali karaan sidaa uga duud magaalada Djibouti isagoo la tartamay Ingiriis uu soo degay magaalada Djibouti oo dhan ka fogeyn magaalada Sayrac sidaa awgeed baa markii dambe ay dadkii Sayrac oo magaalo weyn ahayd markaas halkan ay shaqadu ka bilaabantay ay u soo wareegeen ya marka sidaa bay Djibouti dhaqdhaqaaqii horeeyay gumeysigu uu uga sameeyay dabadeedna de waxa uu arkay inay dan u tahay inuu xiriir weyn la yeesho Ethiopia oo xadiid ka dhiso waxa sidaa bay horta theories laba waxa weeyaan marka dadkii ka yimid magaalada Sayrac uunba magaalada Djibouti maamulkeedii uu dhiibtay Soomaad garan kuwaasoo kamid yihiin xajdiide Burhan Bey soo garmis waa dad iyagu Sayrac ku dhaqmay ahaayeen oo soo wareegay magaalada Djibouti bulshadii markaa Djibouti islaabay gumeysigii isagoo haysto dadkiina uga dhigay madax dad uu isagu wato ayay ku dhisatay magaalada Djibouti oo looga soo wada qaxay ama Somaliland waxaan lagu sheegaa noqotaya ama siyaasiyad dibadaha Ethiopia noqotaya ama siyaasiyad magaalada Norska noqotaya haba si ahaatee qoomiyadda afurta waaga aad ugu may badnayn laakiin Soomaalida ayaa aad u soo degahay magaalada Djibouti haddaan halka ka dhexgalo sida taariikhdu xusayso Djiboutida caasimadda maanta waa dalka Djibouti taariikhdu waxa ku xusan inay ahayd feed laga jeexay gobolka Awdal oo Faransiis iyo Ingiriis ay ku heshiiyeen in qaybtaasi ay noqoto meel markaasii Faransiiska hoos tagta dabadeedna meesha laga dhisay maanta dalka caasimadda Djibouti waa tii islaanta ku haystay iyadoo ilmaheedii u sheegaysa la hooyo gaajadu goga ma ahee geelinu gasiir u jira oo ula jeeday meesha maanta laga yagleelay magaalada caasimadda inay ahayd meel gasiir la yiraahdo oo geel oo taqiiq ka soo cuno dabadeedna dad ahaan iyo deegaan ahaan ay dhulgadu buursi ahayd marka dambe loo soo guureen dadkii u soo guuray saad sheegtay ay hoggaanku waayeen Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Ibraahin iyo ragii lahaayay Maxamed Xaaji Diide iyo marka meenan jirin aas magaaladaasi dadka Djibouti inay aaskeeda lahaayeen bulshada gudabursi anoo ka hadlayo caasimadda dalka Djibouti waa caasimadda dalka Djibouti horta deegaankeedii markii uu horeeyay gumeys wixii uu bilaabay lagu wadiyimiday laakiin meesha horta meel waxay ahayd aanan waxbana jirin hadii geel la keenayo geela dacabaga maxaan ku dhadaa waxaan carrada arriyo waxba looga soo dooran jireen meel day geel ku noolaanayo ma ahayn oo geed malee ilaa hadda malee geedu Soomaad garan wax weyn haba saatay wax weyn dadkani waa sidii loo soo kala horreeyay iyo magaalada Djibouti loo kala degay wax la kaartiyeeyay jiray magaalada Djibouti kaartiyeeyay kaartiyeeyay wax weyn waxa weyn xaafado
وحافظوا حافظ الكويت حافظ اللبنان حافظ السدحان حافظ ما كان سلام لو كذا دقيقي ضد كانوا واحد وضعين ضد وضع كوريا وشقيا مقرتي دي كده لسي يو حديد كان لسي يدكي تجارتها هاي يدكي تجارتها لسوري يجي وحول وجدان وخلوا يا مكان سوري يجي وجدان يقولون سكسي دقنا واي واحد جتي كارلون ليال كانوا سطع عربة جلو مش سكت دقينا سمت قلنا وإلى ما تقارني جوجي دي إنتي أي جوتي جرتبة جنريشن الجوجي يام جدا ما كان حوين وأمريكا تلسكوب ودي جميت وأنا مير ديسميسي exactly سيدي دل ديسمي ولا قوة ضياع ولا إيميغريشن وخلايا لا لكن نبى ما شرها يا وهو حماط الرسول استعاني قالي يعني قال ما مش إني قميش أسكت استني نمت دقيقة بعدون قميش كريم وأنا أقول لك أن هذه المشكلة هي التي تدخل في المشكلة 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 لين كاسي ساني بوجي حيني قلن بصل هو قبتي وسالو مري أفريقيا ذاك الرداد دلوقتي ساوي وقتو ويقول دو يس ملتي قميش قومو كده يجين هتبا هدو برشة هانو ويجو ودات كده سووا كده دجال اسمه ويجين جد برشين حقود دجال اسمه ويجين مصدر بود دجال عيسان مصدر بود دجال نكن عفرد مصدر بود دجال نكن عربد مصدر بود دجال نكن ساق مصدر بود دجال اسمه ويجين برشة اسمه ويجين يدجان كده اسمه ويجين هو اللي كده جو قاستون سيل الدنيا so waxaad dhacaymaantay in conflict ay afrikada ku dhanka dhacday inagu leena ma gaar aha laakiin conflict ba ka dhacay way dadan xisku xuduudeen baa xuduud lagu wada xiray ya ama asila kala xiray waa hagaag een wali waxaan ku jirnaa araartii hore ee fahanka magaalada jabuuti een waxa jira hoggaamiyo inta badan la qariyo magaca iyo martabadiisa oo liyaada jaamac cali jaamac seeleeci ahna ruuxii ugu horeeyay ee dalka jabuuti jagada ugu sareysa ka qabtay تجار نن تاجرة أو إم بينا كدلك فرنسيس كها جامع علي جامع سيلعي إن مرتبط ده ما قاعد يصير مقام كسر الله قريه أو دلك جريج بوت هيدنا كفانان ما حاول سببها أرين تسياد تلاه ما حاول سببها هرتا إن تاريخيا هدي لا إيجو واحد هرتا بابا دلك لسكو كهني ويا سيتيش كاسكو كهري بسمها مجال الدوت لكن هذا ساعته لكن قبيل ربنا دم بيت لا ده تاريخ خير هذا. إمكى ما ندوي تو حنا خسرنا فيسبوك أو تاريخ السوق اللي عفرته ويوكش كده بقرطوي ده ودي يضدين على جه قاضي والله مسافرية ما قرأت ما إن ما ده جسكار يكون حد نايل سفرت كده وهو حيا الله ما قرأت قميص يقول سمي يسوع ما تحجبي قبيل والبا ما سيا قلوا والبا هذا ساعته ما تدش كجبوتين كمود ذال ما أنت وحويا لبيع عفرت السلام waxa la jiro kuma daayo buugaanta lagu baranayo taariikhaha dalka ama siye dhulku dalku inta sintu ka kooban yahay degmooyinku kala yahay wari lama daabicin lama sameyn niyadna looma hayo waayo waxa soo ku dhamaa soo bixilaa la bari laha sax iska bada jaamac siin ciwaad dowli ku tokii somad garab oo ka somadaha laakiin kuwi ka dambeeyay gobnimada keenay ila maanta ma yaqaan dhalinyartu إن الحصوت هالوين لو سمعيه ويا دكاس سمعت قبل لا ما سمعين يدي وحنا لو سمعين يا يا قناة ولا يحس بالعبيد يحس يقول يا كوي إسماعيل عمر والله ما نلوم هذا الأسبوع سمعت قبل كوي ده ود عفسنا يقبلين ما كينين بيقولوا هاي دبرد اللي فكها بين الأسبوع شيء ما يجيب لكن واحد يقول ما صور الله يعطي تاريخ للقرب لكن رجل دبا هاي قبلني ما دونك ها إلى ما تم حمود حبيب الله بيا تعالوا لي ما عمر عثمان رأي وثال ولي ماي ده بقول عن كاس الجرب جامع سيل تاريخ كم سوق قال كرواي واحد من المو بقولين بعد وهقال لكن واحد لقيها لها نك ده واحد رستي واحد باري بوجان في جويش جا وملك استي يلا يا شيء يا سيدي لسهو ده حيجي سيروس ما مون يدرك واحد لقارن كراي مجرتونين عن تاريخ تيلا أما ناقة عن تاريخ تيلا أما قف حق رستا أما قف باري تان سمية واحد من لقى ما قارن كرو واحد سوا واحد سكعت وهقال إن واحد شراء إن تاريخ كون يسأل بقول جيد أفترن كي كده عادي المجال هذا عاصمة جيبوتي مركي وسوب حي مرع على الدنيا إن لقى بدل ذلك جيبوتي واحد عينه جميسة عسكود راي لوضع بيراد وعلىها عيسى يقدر بوسي وضد أفر بقول أوقف يكون تن مجال هذا جيبوتي
waxaa xigtay jaamac Cali jaamac Saylici inuu soo noqday oo lagu mudaharaaday oo dadkii bursi hadan la laayay hadan taa ka sii gudubno magaca Jabuuti ama Côte de France ama xeebti Soomaaliyeed laga dhacay oo Faransiisku dhacay magaci ahaa sababaha bedelay iyo cid bedeshay waayo waxaan horta gumeysigu dadku waxay ilaabaan waxa gumeysi leeyda awoodiisa ilaahay baa awood leh laakiin awoodo dhan isaga iska haystay talaabo dhan isaga iska haystay haday dhibaato dhacayso isaga sameeyay haduu dab qaboojinay isaga qaboojinay samad gal dagaaladan horta waxaad fahamtaa markii dagaalkii labada adduunka laga soo baxay dadkii la ururiyay dagaal Faransiiska daaficii jabka kala dagaalamay markay soo noqdeen oo kamid ah Maxamuud Xarbiyo waxay fahmeen in ma garatay ayagu baahin iyaguna isxoreeyaan waxay abaabuleen markayna wax samaystaan gumeysigu uu ka sii faa'iidaysto markaa wuxuu yidhi war dadkan dagaalamay horta ayay yihiin waana su'aashu ya tayna noqon karaan waa gadabuursi ciise day gadabuursigii baa meesha ka haystaa la yidhi ciise soomaad gal labadii qoomiyadood meesha wada degayeen isku dareentay dagaalkii sagaal iyo afartankii markaa halkaa buu ma garatay ka bilaabay ya ta kale mida kuu sheego waxaa meesha markaa jaamic siciintuna meesha qaban inuu Asciid Cali Kubeys qabtay ahayd laakiin da'da gaadh weyday iyagu waxaan baarlamaan dhaba maahayn commercial chamber iyo ahaydoo lacag leeyd unid iyagu ka talyaal intuu gaalku doonayo de gumeysigu doonayo marka labadii qoomiyadood markii madaxa isu galay way dhisi kala fogeeyay si ayna u noqon from pension buu dhaa gaalku nacam kicitaan xoog yani kacdoon ama awood laseen awood ay markaa waxay weysiin raageen badeeyo ilaa waqtiyada dambe soo socdeen oo calal xumadii iyo dhibaatadii iyo ma garatay inkastoo ina dadkan kala maar bay isku degan yihiin markaa sidaa bay ku timid magaca waxa loo bedelay soomaalidu markay degobnimada qaadatay artikalkeeda uu horeeyay waxa weeyaan midnimada shanta soomaaliyeed gumeysigu dantiis waran ka eeganaya seexan Jabuuti maanta independence lagu siiyay tub ma garatay aanu soo halgannoo dad naga dhintaan laakiin haday ahaatee soomaaliyana waa laga dhiishi itoobiyana waa laga dhiishi waa dadkana madax banaanaan bay laakiin sharciga haddii la eego soomaaliya way rifandikeenaysa wili Jabuuti oo waxa laga waxay sameeyay habas haatee xuquumiyad kale ku nool waa fara waxa ku nool carab soomaaliyuna kuma noola ya soomaaliyuna kuma noola aan fara iyo carabna ku nool yihiin iyaga miyeel su'aasha soomaalida horta halkii geynis ma su'aal waya soomaad gal waa dhibaatada keentay markaa in Faransiisku uu iska garanay inuu kala gooyo Soomaaliba sidaa uu 94-kii isku diray uu yiraahdo war ciiso waa Soomaali mid maanta adiguna afar oo dhab ahaanba Soomaali mid dhulkan iniga ale soomaad gal magaca Soomaaliyeed kama sax Soomaaliya ma ka sheegan meesay Soomaaliya ku adkaysi tuu sheegayse ila mar dambe haba saate systemkii dhanaag oo sharci buu soo saaray uu bedelay waati Soomaalida la xirxiray buu waxa loo jiray buu dubataaba iyo Soomaalidu laadaan waati dadkii la laayay waxa loo wixii dhaqdhaqaaqay waati intii la diray maayinta kale la soo daajiyay waati Jabuuti lagu xiray Sirik meena oo caasimada laga bay gooyay dalka dhan samad garan marka waxa gumeysiga ayaa istay waarun Cali Aarif ayaa markaa qabtay meesha laakiin cali aarifni gumeysiga uu shaqeeyo laakiin tan isagu bixiyay ma ahayn runtaa kuu sheegayaa anigu waa la sheegistay gaar ahaan inteeda awoodoodu gaadhay sida awoodoodu meel ma gaadhin buu dhaamo shaqaalon buu ahaa ya aan shaqaalana ahaa buud ya war soomaalida laysan kaydhu wuxuu lahaa soomaali maxaanu leenahay anigu warka lay dhibo iyo soomaali bay tabinaysay cid kale annada gumeysiga aanu tabinayay meesha maana ka tirin lay buud ay waa inta laga yidhi iskeed kale iskeed tagay ek marka aanu kumeliin camal caarifa sax oo waxbu qarinayaa mise ma qarinayo ma hata laakiin taariikhiin hadda raacdo wax weey gumeysu sidii uu socoto isagu doonay iyo uu socoto hadii gobnimo la helena inay midnimadu timaado ahayd maanta Jabuuti midnimada ina lama hayo waay taabal ku en waa hagaag weyn ka soo gudbeynaa waxaan u gudbeynaa sanadihii ee kacdoonka bulshada ay sameeyeen ban africanismka la sameeyay Maxamuud Xarbi iyo ragii ku xeernaa ee faraha badnaa oo ku xusan taariikhdana ay qayb ka ahaayeen kacdoonadaasi marka la eegayo qoomiyadda gadabursi oo badnaa marka diiwaanka la eegayo ilaa laga soo gaarayo xornimadii marka la qaadanayo 77-kii shacabka reer Jabuuti waxay aad ula dhacsanaayeen ay ahaayeen qayb raacsan xorriyad in la helo iyo qayb ka soo horjeedo oo doonaya inay gumeysiga ku sii hoos noolaadaan maxaa u sabab ahaa in shacabkii sidaa loo kala qaybiyo
oo gumeysi doon iyo gumeysi diid loo kala baxo gumeysigaas waxaan ugu wacan waayo meesha waa horta waa meel xidhan weyn waa magaalo xidhan waana kula sirig buu ku xidhay wuu garanaya intaan u shaqaynaysa wuu garanaya intaan u shaqaynay daw ka marayo dadkana leynaya lagu daadinaya loo yacdo ama sia sirigba lagu wadhayay waxa weyaan dad dhaqdhaqaaqayay ama sia ugu tala galaba inuu kaga aargoosto marka oo gobonimadan iyuu diidanaa ma raagnayn haddii kale mise sa toddobi saati waanu gobonimo qaadanay somaad gar afrikada kalena intaa bilsi dhaqaaq weyn bay soomaaliya samaysay oo xooga ama dowladaha carabada noqoto ama sia afrikada ha noqoto oo si ay ugu dagaalanto jabuuti iyo dalka u dambeeyey gumeysigu inay ka kiciso soomaad gar guulo way gaadhay wayna ku maatay yihin reer soomaaliya soomaali weynta way ku maatan tahay aad bay noo taageereen habase ahaatee gumeysigani haddii gunta loo dhaadhaco dee intuu doonayay wuu gaadho shantii soomaaliyeed wuu beenayay mana fahmtay shantii soomaaliyeed allaha soo celiyay soomaalidii laakiin maanta iyadii baaba ma garatay sii toban u kala baxday ba marka waxa weeyaan tii uu gaadho jabuuti uu ka gooyay shantii soomaaliyeed qabiilkii uu ku maamulayay ummaddii bulshadii isku diray inbuu sidii kaga tago xasi guleedna ugu dhiibo si erobiis xasi guleed nin shaqaaliisu haadeen nin ma garatay qori intuu qaatay ama jabhada galay ma ahayn laakiin nin gumeysiga weligiiba la shaqaynayay iyuu ahaayo rag wadaashu waaweyne waa ka shakeeyaan taarikhugay qoreen waa la garanayay ajant buu iska ahaan jiray weligiiba okay gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii siqaynaa barnaamijkan waa barnaamij aan soo koobayno sidaan horaanti u sheegaynaa faahfaahin badan ayaa dib aanu ka soo sheegi doonaa waxaan u soo gudbayaa xorriyaddii marka la qaatay dadka reer jabuuti markii hore xorriyadda ka hor waxay ahaayeen dad dhal iyo dhasheed ah oo isku maran oo wax wada leh oo wax wada cuna oo aaminsan magaca jabuutiyaan inay yihiin aaminsan wixii xorriyadda ka dambeysay waxaa bilowday in gooni dadka gadabuursiga ah loo faquuqo xilalkii muhiimka ahaana gebi laga wada saaro ilaa maanta ay ku haraan in yaroo qabaalka wax lagu siiyo oo dee aanan noloshooda iyo agaantooda aan dhaafisanayn ilaa ay ku haraan dadkii gadabuursi dibadda loo wada saaray maxaa markaa u gaar yeelay bulshadan gadabuursi mar haddii xorriyad la qaatay gumeysigiina meeshii ka baxay dadkiina ay ahayd inay jabuutiyaan wada noqdaan maxaa goonu u yeelay dhibaatada iyaga in la faquuqo oo dil iyo barakac iyo dhulkoogiina laga saaro oo kumanaan reer jabuuti oo gadabuursi ah ee maanta dunida daafeeda ugu kala fararsan yihiin arrintaa maxaa u sababa arrimaa waxaa u sababa arrintaa markii dhogto kuu sheegayay ma garatay dagaaladan sokeeye ee ka dhacay geeska africa probleem weyn buu gadabuursida ku lahaa oo waxay hoos joogeen de dowlad iyadiiba xoojinaysa jabhadooyin iyo dhibaatooyin badan leh oo dhan kale saarayn kay ka mas-uul ahayd ee wadaniga ahaa iyo kii kale la dagaalamaysay soo garan mas waayo gadabuursi de wuu dagaalo yacd wixii ka shayaa kanna wuu dagaal laakiin adiga waxaa ku saaran haddaad madaxweyne tahay ama siyo dowlad tahay kuwaaga inaad adu protection u samayso ku cidu doona ahaado soomaad gar dowladda jabuuti waxa way ka weecatay soomaad gar waxay yeeshay iyadu inay jabhadiiba faraha la gasho oo iyadii ka dambayso hubayso dhibaatayso ka aargoosato kuweegii iyada waxba kumay samin laakiin jabhada isleynayay iyaa looga aargoynay marka taasi waa taa waxa weyaan adaba haddii ay baxeen ninkii wadani waa inuu dareemo inuu wadan meel kale lahayn laakiin wadankiisu jabuuti yahay soomaad gar habase ahaatee waxa weyaan ogowna in taliskani maalintii uu xasan guuleed qabtay lix bilood dabadeed ninkii ku-xigeenkiisa ahaa ee axmed diini axmed uu ka tegay markii la weydiiyey war axmed diini oo maxaad uga tegtay lix bilood dabadeed ninkii gobonimada keenaa tahay ee ku dhawaaqay weliba maalintii la dhawaaqayay baarlamanka dhex dhawaaqay jabuutiina mid tahay ya ku dhawaaqay oon gobonimona gaadhnay wuxuu yidhi anigu waxaan isku dayay saaxiibkeena oon ka idhaa buu yihi saaxiib osan waxu wadaa qabiiladd ku wadaay qabyaaladdaad ku wadaay ka jooji markuu imaqli waayey buu yihi yaan uga tegay meesha hadda somaad gar yuu la hadlayaa markaa xasan guuleed buu la hadlayaa xasan guuleed buu sheegayaa markuu maqli waayey waxay noqotay uuhi lix bilood gobonimada dabadeed inaan prime ministernimadeedii uga tegay buu yihi waan isan wuxuu wadaay si dal lagu maamulo ama qabiil baad ku maamulaysaa tiina ilaa maantay taagantay laakiin mid baaruna markaad u fiirsato waxa weeyaan kuraasyada waa la kala qaybsado qabiila loo kala qaybiyey laakiin nin cafara walaa ku gedabuursiya walaa ku isaaqa walaa ku ciisaa walaa ku cafara waxaasoo dhan walaa ku caraba intoodaba haddaad qaadato nin madax bannaan oo maanta wasiirnimadiisu buuxdo ma jiro
way shaqale madaxweyna uu shaqeeyo waa autocrat wax la raa nin in laga dambeeyo hadda tiraado dibitiga uu kaabu ka dambeeyaa isaga qayb qaybiye isaga dadku u doorta madax banaani u maleeyo hadii la raa reer ahaan u soo dooro waa dooran lahayd lamana doorto reer ahaan marka waa been dastuur beena qabyaalad beena maamul beena nin kura unbaa meesha ka taliya rajad waxa weeye dayna ma gartay ay kuwan ka tagaan meesha oo dad u daacada dalka iyo carada iyo calankaba ay soo fushaan gedabuusina danba ugu jirta qabiil walbana danba ugu jirta gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa ayaan doonay inaan kaa wax kaa weydiiyo idinka ka mucaarad ahaan waxaa inta badan laydinku xantaa inayna awood lahayn waxaa laydinku xantaa inaad dibadaha un shirar ku qabataan arrintiina ay dibadda dhaafisanayn maxaa idin diiday inaad dalkiina ku noqotaan oo si toosa loolan adag oo la gashaan mudane ismaaciil cumar geelle horta jabuuti waad garanaysaa mamlayaa siday u dhisan tahay magaalada jabuuti iyo joqraafiyaan siday tahay waxa weeyaan caasimada abayaa boqolkiiba boqol hadda boqolkiiba boqol dhaqaale ahaan ayaalan oo dhisan dalka inta ka baxsanay waxba ma hayaan somaa wax maalgelin looma samayn horumar looma yeelin bulshada dhallinyaradu aad buu badanyahay boqolkiiba lixdan way gaaneen waxa weeyaan maxaa loo anagu u tegi weynay annaga waxaan u tegi weynay horta barhka iyo waxaa u yaalla xarig soo maad garan laba dastuur buu dhigtay uu leeyahay bandhowto soo saar uu leeyahay ninka ajanabiya baasaboor ajanabiyasit doorashaba kama qayb gala dalka kama qayb gali karo marka ay kacdana anagu dibadda aan ka dagaalano waan joognaa dalkaygii waan ula dagaali doonaa meeshaan joognaa ka joogno maanta waxaa hore uga noo caawinaya waxaa la yidhahdo magata reso socioga la yidhaha social laga xidhiidho ama internetka ee lagu shaqaynayo whatsapp facebook everything waxaasoo dhan baa ma gartay aada u caawiyo ma gartay adduun weynahana tusaa khaladka maanta ka dhacay jabuuti qof haddii la qabto waa la soo sheegaa sawirkiisa la soo diraa aadna waan ula dagaalanaa xuquuqal insaan kale aad baan ugu xidhannahay waana wax caadiya adduunka globalba imika yuus ka noqday mondialization weeyaan markaa meeshaad doonto ka dagaalami kartaa even intaad ma garatay haddii aanad halkii dhaqdhaqaaq kirlojeer lagu geynayo waa saaxiibada ku la qabta waa la geeyaa daraad waxaa lasoo sii daayay macalimiintii waar notskii itixaanada lagu maraya la xaday iyo intaa afar bilood la hayay waa waxaa weyaan kuwii sandikadee oo la wada xidhaya ee ma gartay doodii shaqaalaha marka ma ahin waa autocrat dictator dhab buuxa weye ninkan inta ayaan kusoo afmeelaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu ku kaga hadlaynay xaaladda jabuuti oonu ku wareysanaynay mahdi ibraahim good aad baad mahdi umahadsantahaybarnaamijkan barnaamijka laba intaan ku kulmi doonno waa anigoo idinle fayse cabdillahi xaji cabdo idinle ha ilaawin in aad ku xidhnaatid iro t v qaybta barnaamijka xagga technicianka waxaa noo qaabilsanaa injineer gandi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh